magaalada Hargeysa waxaa tababar loogu qabtay macallimiin wax ka dhigtay dugsiyo gaar ah 17 dugsi oo lagu tababaray luqadda Ingiriisiga taasi oo la doonayo in ardayda loo baro sida saxda ah ee loogu hadlo luqadda tababarkan ayaa waxa iska kaashaday jaamacadda Adna Adar iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxaana tababarka bixinayay macallimiin ka yimid dalka Zimbabwe waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta jaamacadda Adna Adar macallimiinta tababarka bixinaysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta kale waxaana ka mid ah hadalladoodii barnaamijkan Charlie Fornikis شلي بو نسو غاري تبابريسو دانيال وكيم إلا يسيمبابوي برنامج كاني وبرنامج كا لغو كوب إيي لغو نتوابري عرورتا ودامدا يوروب يقلبيد غارهان إنجريسكا وحمر كي دبان نقضي برنامج عالمية و انترناشنالة wadamadii ugu horeeyay ee tijaab ahaan lagu sameeyayna waxa ka mid ahaa Nigeria. Nigeria markaa way ku najaxeen haddii aad eegtaan YouTube koga waxaad ka arkaysaa inta soo carruur yar oo Nigeriana oo matalaya oo si fiican barnaamijka u sameynaya. Waxa xigtay Djibouti oo iyaguna hadda meel fiican maraya oo almost iskuuladooda dhan gaarsiiyay Ethiopia iyaguna hadda qaatay wadamo kale oo badan baa qaatay. I hope Daniel will give us a brief information about how Charlie Fornikis is progressing in the globe and the number of countries who are adopting now and those who already experienced and adopted. Marka barnaamijkani waa barnaamij runtii anigu aan la noolaaday software-kiisa aan soo dejistay dhammaan Fornikiski oo dhan sahlaya Fornikisku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu adag ee ku adag dadkana dadka nan Soomaaliga nan native-ka in luqadda u dhalan waa meelaha aad kugu adag weeyaan laakiin marka habka ay u diyaariyeen aad dhex gasho aad abka dhex gasho cashar kasta sheeko yar buu leeyahay sheekada iyo sawirka buugga ku sawiran ayaa iswaafaqsan deetana xarafkii ayaa ilmaha dhawaaqiisa la barayaa wasaaradda waxbarashada Mustafa iyo macallin Axmed Maxamed Cadaad oo macallinkaygii biology inta la qaalab ay dhigay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxaan maanta oo bisha 12 tahay fureyna program aynu ku fureyno jaamacadda Adna program kaasoo ah Charlie Fornikis program ka waxa loogu talagalay macallimiinta dhigta dugsiyada hoose ee magaalada Hargeysa dugsiyada hoose dhexe laba macallin waxay ka socdaan dugsiga hoose macallin wuxuu ka socdaa dugsiga dhexe programka waxa la doonayaa hadii ilaahay ka dhigo ina sida uu yahay waxan baartaan oo ka faa'iideysataan aniga Mustafa maanta u horeysay YouTube 7 la soo dego abka waan isticmaalay ciyaar waan isticmaalsiyay faa'iido badan buu leeyahay marka waxa la doonayaa hadii ay ka dhigo inaa ku dabaqdaan waxa halka kala tirtaan inaa iskuulada ku dabaqdaan oo ardaydu kula noqotaan you trainees it is your obligation it is your responsibility It is your duty to get the benefit, to take the advantage without missing this golden chance. Do, see, observe, perform, analyze, and grasp in order to submit and give the knowledge, the skills, and the experiences you've gained, you've acquired from this short training. And you will see the difference, inshallah. Charlie Fornikis is a method of teaching children to read and write using sounds. So it's different from the traditional way of memorizing words in order to learn how to read and write. It's a method of teaching children to learn to read and to write from breaking the parts of the word to the smallest unit, which is sounds. Now, research is showing that most children are actually progressing faster when they are taught to read
from a phonetic awareness point of view. And so most countries are beginning to adopt this method of teaching literacy, because even children that struggle, they are beginning to catch up faster in their reading. oo bal ku dadaashay maanta inay inoo keenaan ama sambal ama nooc kamida noocyada loo dhigo luqadda ingiriiska waxaad ogtihiin macallimiin annaga luqadda ingiriisku runtii cilmi ahaan waxaan u haysanaa maanta in aqoonta adduunka taalla ay ku wada qoran tahay badankeedu qofka takhasuskeeda qaata oo tuul ahaan ay tahay loo isticmaalo nolosha kale inay wax weyn u tarayso waxaan rajaynayaa in maamulka adna university ku guuleysta arrintaas oo aan waxaan noqdo wax aanu faafinno waayo annaga iminka go-aankaanu qaadanaynay ah kanaan qaadano faafinaynaa way nagu culus tahay weli ilaa testiga aan qaadno wayna barataan oo dabaqdaan halka hadii aan waxaas inay fuud yihiin toos bayn ula wareegeynaa innagaa la wareegeynaa.